waxaan daawadayaal waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka xulka shabeelle oo arrimaha siyaasadda aan ku qaadaa dhigno. waxaa lagu guda jiraa toddobaadka xorriyadda 26-ka juun waxay ku asteysan tahay maalintii calan soomaaliyeed laga taagay dhulka soomaaliya magaalada Hargeysa. 4 maalin kadib 1 Luulyona waa midowgii 2 gobol ee Koonfur iyo markaa Waqooyi. xaaladda iyadoo markaa ay taagan tahay dabaaldegyo tiro badan markaa gobollada dalka iyo caasimadda Muqdisho ay ka socdaan, haddana dad fara badan baa waxay u la'anayaan abaarta xooggan ee dalka markaa ku dhufatay. madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku baaqay in qarashaadkii tirada badnaa ee la gelin jiray xafladaha sanadan loo leecinayo ama loo weecinayo in wax loogu qabto abaarta dadka sida xooggan markaa u saameysay. erigii gaarka madaxweynaha u qaabilsan abaarta iyo weliba gurmadka ayaa sidoo kale sheegay in aad loo yareeyo lana xakameeyo qarashaadka ku baxaya fantasiyada toddobaadka xorriyadda. maanta wararka ugu dambeeyey ee markaa tuulooyin hoostaga gobolka Gedo kasoo yeeraya ayaa Shabeelle war ay heshay waxa uu tilmaamay in 3 caruura markaa ay u geeriyoodeen abaarta markaa jirta, xanuun fara badanna deegaanada qaar laga soo sheegayo. Cabdiweli Nuur Warsame Abtiga oo markaa ka mid ah tiimka social workerka ah ee Muqdisho ku dhaqan ixsaayaad fara badan tirakoob fara badan sameeyey, xoogihii ugu dambeeyey abaartan haya ayaan wax badan ka weydiin doonaa. Seel isku waafajinaya toddobaadka xorriyadda fantasiyada la sameynayo oo xalay ay ugu weyneed munaasabadii uu kasoo qayb galay gudoomiyaha baarlamaanka oo madaxweynaha matalayay, ra-iisul wasaaraha cusub, ku-xigeenadiisa, gudoonka baarlamaanka, fantasiyaha la dhigay, la caweeyey, calankii la saaray, dadna ilaa maanta saacadahan hadda idinla hadlayno ay dhimanayaan baahi wax ay cunaan ay la'yihiin. gargaaradii ka imaanayay dalalka kala duwan ee Soomaaliya caawinayana weli qaybo ka mid ah bannaanka ay u bixin. aaway wasaaraddii gargaarkii iyo maaraynta musiibooyinka? shaqadoodii ma qabsadaan? qodobkaas ayaan rabnaa inaan faaqidno. Cabdiweli, aadan kuu soo dhaweynayaa. aad baad u mahadsan tahay Cali. waa mahadsan tahay. ugu horreyn, xogihii ugu dambeeyey dadka la'anaya abaarta maxaan haynaa? maxaan diiwaan gelin? aad u mahadsan tahay Cali. waxaan ogtahay xaaladda dalka uu ku sugan yahay iyo abaarahan aad dareemi kartid in meel kasta oo Soomaalida ay ka qaylinayaan xaaladan ba'an ee abaarta oo runtii ka duwan abaarihii hore ee dalka hore uga dhacay. marka heer waxay maraysaa abaartu dadkii u le'daan xoolihii iyo dunyadii iyo wixii oo dhan inta laga soo tegay dadku ay la'anayaan ayay maraysaa xaaladan sanad kale maray. marka haddii aan ka hortag badan la sameyn, weliba xilliga hore dayac xoogaa ayaa yimid. hadda haddii aan laga sii taxadirno dowladdan cusub aysan sameyn taxadar dheeraada iyo adkaysi badan iyo sida hawshaas loo hortegi lahaa, runtii waa ujeedaa hawshan waxa waaye faray ka baxday. marka waa dayac hore oo yimid oo aan runtii aan dareemi karno wasaaraddii loo xil saarayna inay xoogaa gaabis oo ka yimid meeshaas si qaas ahaba sii kala jirta. marka dayac fara badan ayaa jira runtii oo dareemi karto oo ay ugu weyntahay wasaaradda gargaarka oo taladan ma hawshan ayadaa si qaas ah ay hoos imaata. abaarta sanad walba way yimaadaan, marna waxaa la yiraahdaa biyaha lagu leeday oo fatahaad baa dhacday, dad baa dhintay, marna waxaa la yiraahdaa biyo la'aana loo dhintay. taas si looga hortago, biyaha markay yimaadaanna looga faa'iidaysto, waraha loo qoto, kayd loo sameysto si abaarta looga faa'iidaysto, dad ka shaqeyn lahaa ee wacyigelinta sameyn lahaa ayay yihiin Cabdiweli. sida ognahayba wasaaraddan gargaarka ayaa loo aasaasay hawshaas oo dhan. xilliga hore macnaha ma jirin wax wasaarad qaas ay u leedahay ama hawshan macnaha ay si gooni loogu socdo, laakiin waayahan dambe waxaad moodaa xilligii xukuumadda Xasan Ali Khayre ayaa la magacaabay ama la sameeyey wasaaraddan la aasaasay. wixii ka dambeeyey wasaaraddana si qaas ah macnaha ugu lug lahayd hawshaas. marka si qaas ah waxaad moodaa xilligii doorashada inta lagu guda jirana in xoogaa gaab yar yimid oo meelihii dadka qaar olola kale la iska galay oo laga mashquulay, haddana isku dhacyo kale oo madaxweynihii qaranka xilligaas iyo ra-iisul wasaarihii xoogaa isku dhacdaas iyo waxa conflictkaas yarkaasi inay saameyn ku noqoto oo dadkii xoogaa loo jeedi waayeba
ayaa dhacday marka een waxa hawsha laga rabo marka een agaasimaha een wasaaradda inuu na hawsha dadar galiyo oo hawsha sii wado een hawsha meesha ay maraysan oo ka sii amqaado oo san conflict yar iyo isku dhac yar inaysan macnaha meeshaas aysan saameyn ayaa laga rabo marka waxa leedahay wasaaradii ragii ugu sareeyay ee wasiirkii ku xigeenadii hadii doorashadii ay la saa teamkii ka hoos shaqeynayay oo shaqooyinka ugu badan ay qabtaan oo agaasimaha ugu horeeyo ee hawshoodii gaabis baa ku yimid alleeda gaabis weyna ku yimid si qaas ah waxaan qadaynayaa agaasimaha axmed wali gaabis weyn ayuu ku sameeyey waxaad dareemeyna macnaha ilaa xiladii dambaba sawir iska soo gal oo waddan kale iska aad meeshaas halkaasaan joogaa maanta asigoo ilaabay hawsha u tiilay dadkan dhimanaya xaaladan abaara lagu socdo wax macnaha macnaha waxaad moodaa meeshaas inay ka muuqan experienced inuu ninkaas u diyaarsanayn laakiin meesha booska markuu fadhiistay kadib oo iska ilaababa hawshii u tiilay marka waxaan si qaas ah macnaha aan leeyahay axmed wali gaabis weyn ayuu sameeyey waxayna ila tahayba inaan meeshaasi ninkii ku habboonay inuusan kusoo bixin waa dareemi kartaa sababta oo madaxweynaha hadda cusub oo la doortay madaxweyne xasan sheekh maxamuud uu u magacaabay ergi gaar oo ugu magacaabay waa dareemi kartaa cabdiraxmaan cabdishakuur u magacaabay sababta mees dhihi kartaa ama ma ogaan kartaa sababta iyadoo cabdiraxmaan cabdishakuur iyadoo wasiirkii iyo wasiir ku-xigeenkii iyo wasiir dowlihii iyo ay joogaan agaasimihii oo meesha ayaa hawsha ka socod dadkaas iyadoo joogaan sababta u aamin waayey usoo doortay cabdiraxmaan cabdishakuur waxa waaye meesha gaabisaa ka jira waxaan sidoo kale aan ognahay cabdiraxmaan cabdishakuur wuxuu ka dhawaajiyey howlo badan uu sameeyey hadda intii la doortay markii la magacaabo kadib howlo badan uu muujiyey oo ay ugu horreeyeen hawshaasi in uu sameeyey qadar ayaa deeq keentay deeqdina waxay ku xaniban tahay airborka sidaa awgeed markii uu hadlay kadib wuxuu sameeyey oo hadalkaas uu soo sheegay kadib wuu caddiyey marka hawsha waxaad moodaa marka meeshaasi dadkan loo xil saaray inaysan ogeyn oy gaabis weyn ka sameeyeen oysan waxaasoo dhan isku mashquulin xilligii dambena waad la socotaa cabdiraxmaan cabdishakuur hawshii wasaaradda gargaarka loogu talagalayba inuu isagu badanaa gacanta ku hayo oo isagu wado isagoo macnaha madaxweyne uu isku hadli waayey hawshan qaaska dadkan agaasimihii iyo hawshii loo idmaday inaysan waxqabanayn gaabiska markuu dareemay xaaladuna faraha ay ka baxdo abaara saa-id ay yimideen iyo wuxuu sameeyey ninkaanu magacaabay cabdiraxmaan cabdishakuur runtii howl badan uu qabanayaa ama uu qabtay haddana wuu sameeyey meelo badan wax isdoomarin ma jirtaa oo maamulka agaasinka ah aada iyo aad waxaa ugu daran oo hawsha macnaha gaabiska ku imaadaba waxa waaye hawshi dadkii wixii la keenay oo deeqbixiyaashii bannaanka laga helay iyo dadkii gudaha waxay ugu talagaleen layska aruushaba waxaa yimid in dhexda laga baxsha qaar ka mida oo runtii in laysaga damaashaado dadka le macnaha qofka dhimanaya iyo qofka dhibaatada haysata iyo dadka rafaadsanba qofku inuusan ka damqan soo ogeyn si qaas ah agaasimuhu wax uu ka ogaayay iyo wax uu la socdo ma lahayn marka hawshii wixii meel ku xanibanna ma kasoo bixinayo ma sheegayo hal mara la tago macnaha sawir inta meel lagu soo galo kadibna layska soo laabto waa labadii bilood saddexdii bilood hal mar abaartaana waxay socotaa muddo aada u fara badan oo roobkii la waayey xil roobeedkaa la waayey jiilaalkii la galay xil roobeedkii kale ku xigaalay wax xoolo u dhimanayeen inta soo dhaaftay ay dadka ugu dhimanayeen saas waa marka in intaasoo bilood hal meel ma hal kontaran ama laba kontaran inta meel la geeyo laysku soo sawiro ee laga soo laabtee la dhaho hawshaasaan soo qabanay kadibna dib loogu laabo waayo qofka macnaha hooyo soomaaliyeed ee dhimanaysa ee cunugeedina dhimanaya cunugeedii oo dhintaba ayadana sii dhimanaysa waa ogeed ayaan hore wax sawirada lasoo dhigayo baraha bulshada hooyo soomaaliyeed oo geedihii inta xoogta shiidata buda ahaan cunaysa laakiin aysan jirin dadkii loo xil saaray meeshaasi inaysan ka damqanayn sin ogeyn oo wax iska weydiinin oo dib aysan ugu laaban taa bedelkeeda maxay ahayd inay qabtaan waxaa loo baahnaya dadkaas inay wacigelinaaba loo baahan yahay dadka soomaaliya horta way diyaarsan yihin fiiri waxaad og tahay dibaha wuxuu ka kacay hargeysa wuxuu ka kacay banaadir uu ka kacay meelo badan uu ka kacay lacag aruurina la sameeyey ma aragta lacag badan oo hadda dadka soomaaliyeed ay iska aruurinayaan ee dadkaas dadka lacagtaas la dhisaa ee guryahaas la dhisaa ee lacagtaas laga aruursha dadka oo guryaha ku gubteen dad ma ku dhiman laakiin maanta dadaa waxay ku dhimanayaan dada waxay u dhimanayaan abaaray u dhimanayaan baahi iyo oon darteed wax lacag contribution dadka soomaaliyeed way iska aruuri karaan
وليبا دي بدجينا أنت لوصل ما أيضاً ده بنان كله سجن يا وحلاص ما كره إن ده كاس العجي اللي جسوا رشود إن إني أو سوماليات تأكلين تودي ملكو دي كره على قف جري أنت لورد يسوا أو مل دجي يا وحلاو قدر كره حتى إنه أبوه كبرتيس يطبيعي يوصل مثلا هاي يحاولوا إلى شل حتى إنه لو قدر هذي ده كسومالي وعجلن لسيو وزارة حلاقة رمرك إنه وعجلن بحسو وعجلن كوسابسن سيد دتك سومالي هرت جودة سو تأكلين لأن مركو قرص مركو إن سقاسة إن أحمولي مسا من أرنتا صاد وكأمزنا وحال الأم ليس مركا نين أن أطوب الرين وحوجا ماشي أن كوه بونين يا وسكي ما هذا مركا إن أجسيم كوري رنتي وهول بدن وقبنا أي مختار شاد أد أو قبته هول بدن إن ولي بعبش بدن مجرين هالغاز لكن هذا وحاول مدة سومالي مدة إن ليس جم مشغول سينها بس حولك على شقك على إيوه حيال عن لودرسن دتك إن إللي أنايا قف دتك سو مال إسكو بدينا ويريها بوافرك وترس دتك مركو حلينا هاي رنتها سمعناها إن فرجلين في عن أو وين إن لقصة ماي وحكي بدل لقصة ماي وزاردان ويا دورة ملحوين عصبة ذا الكيميت حم تزاريه نوال أنسحية حكومة ديا لقصة جاية ما قياسي صاين إس بدل كاس إيمانها هي حكومة داس عصب wasaaradan hadii ay si jirto rag cusub la keeno isbeddel u yimaado aad iyo aad waan ku hanweyna arintaas een waxa waliba aan ogahay wasaaradan waxay noqon kartay ama ahaalayd in noqoto la rabo wasaarada ee inay noqoto sababtoo ah wasaarad in qof la badbaadiyo wax ka weynaa ka weyn mal jirta ma jirto ali marka een wasaaradani dadka ku haboonay haday hesho runtii waxa islaay umada Soomaaliyeed isku fil akarta inta tabar inta aan hor meel la gaarin badadku macnaa waxu in istaakulayaan oo ay ku wax isqabsadaan oo umada Soomaaliyeed waxa waye waa dad isjecel oo dad walaalaha waa dhamaantu isla dhashaan kuna fiican macnaha wax bixiska laakiin waxay u baahan tahay dadka in loo wacgeliyo loo toobar dadka ogaadaan ani hadda qas aan nin social worker aanahay een hawshaasi si weynan uga damqada waan waadkiisa waa marka arintaasii waxaan filayaa in macnaha xukuumadda cusub wax ka bedel ay ku sameyn doonto insha Allah mudan waxa la leeyahay wasaaradda ama dadka howlaha ku howlanba waxa la soo xasuustaa ama la soo kacaa shaqada dhan marka ay wax dhacaan roob la'aan aad dhacday biyo la'aan aad dhacay dadkii oo dhan markaas in la istaago shaqadu halkaas bay ka bilaabaneysaa arintaas aan qalada waa in dadka oo xilligaas ay ku soo baraarugaan wax meesha ku jira ma waxa loo baahan yahay dadkan macnaha inay sameeyaan maxaa afarta sano soo socota labada sano saddex sano afarta sano shanta sano soo socota maxaa nagu soo wajahan maxaa saadaalin xitaa in la sameeyo loo baahan yahay oo dadku ay macnaha ka wadaaradu ay ka fikirto wixii dhici doona maxaa laga qaban karaa maxaan anaga awood ahaan tari karnaa inay macnaha xitaa dadka ay u sii sheegto waa laga cabsii qabaa inay xaalad qatar soo socoto waa inay dadku feejignaadaan meelaha qaar inay dadku inay dignaadaan sameeyaan hadii fatahaad ay jirto hadii ay jirto abaar ay jirto dhan kastaba marka waxaad moodaa macnaha wasaaradda dhanba way kala daadsantaa maanta laakiin waa xukuumadda cusub waxaan ka rajaynaynaa insha Allah ta'ala wasaaraddan kala daadsanayd macnaha inay wax ka qabato wasaarad ishaysato oo umada Soomaaliyeed u adeegaysa dadkeedana wax u qabanaysa dalkeedana wax u qabanaysa laguna nasto inay noqoto insha Allah ta'ala waa hagaag aad baan kugu mahadcelinayaa waxa uu ahaa Cabdiweli Nuur Warsame abtiga oo marka social worker ah xaaladda abaarta iyo waliba marka sida xaaladahi ugu dambeeyay tahay nooga xog waramayay Cabdiwalle soo gabagabeynaya asbuucii waxa lagu jiraa xurriyada 26kii xalay ahayd koodi luuli waa soo socotaa waxa ku xigta tii Djibouti sales ku afajin kara in fantasiyala sameeyo la dabaal dego hotel cunto fara badan la geliyo bariis badan la cuno dooro badan la cuno dadna ay dhimanayaan horta waxa way aad u umaysanta Cali horta arintaasii way ka tii hore tuu hore way ka gudisanta inkastoo abaara hore aysan saaid u ahayn markii loo fiirsho abaartan hadda jirta tii 19kii xitaa way ka daranta dadka dhimanayeen xilliga dadka dhimanay tii hore marka aad bay ugu duwan tahay marka arintani madaxweynaha waxaad moodaa inuu hadda ka dhawaajiyaba arintii markii wixii la qabalahay iyo fantasiya wax lagu sameeyay oo dhan in loo weeciyo dhankan gargaarka marka inta soo socotana waxaan filayaa insha Allah ta'ala inay kasi wanaagsanaa doonto arintan oo dhan loo bedeli doono si ay u gurmana dadkeena dhimanaya oo dhibaatada u haysato si ay u gurmana sidoo kale wasaaraddu waa inay wax qabad badan sameeyso la imaato
waxaan filayaa insha allahu tacaala maalmaha soo socda in isbedel fiican u imaan doono oo lagu farxo oo ku saabsan dhanka wasaaradda ahaata agaasimaha agaasime axmuuli dad waa iska jiifaan dadka wax howlqabad ma laha waxna ma muujiyaan marka wasaaraddu waxay u baahan tahay in waxqabad loo sameeyo oo wasaaraddaas si u ka celiyo axmed weli agaasimahaad aad ugu soo celcelisay waxaad fahamsan tahay miya inuusan howshaas howlkar u ahayn aad iyo aad aad iyo aad agaasimuhu sida hadda ka muuqata iyo sidaan ku ogahay iyo sidaan ku arki jiraba nin hawshan gargaarka shaqo kula ma ahayn marka hawsha gargaarka shaqo ma lahayn ninkan waa laysaga sameey maahane shaqadan asiga muu carbisan marka dad u carbisan inay imaadaan oo meeshan ku haboon ayaan jeclaalahay insha allahu tacaala waayahay waxa uu ahaa cabdiweli nuur warsame oo marka barnaamijka caawa nagala qayb qaadanay aad baad u mahadsantahay mudane aad umaadsan tahay barnaamijka anigoo cali a soo saaray maxamed amiin ayaa farsameynaya kulanti dambe nabadgeli shirkadda hormuud telekom waxay macaamiisheeda u samaysay qiimo dhimis ballaaran xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega anfac balaas xirmada cusub ee 25 senti waxaa laga dhigay 400 MB iyo 10 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah halka xirmada 5kana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah xirmada halka dollar waxaa laga dhigay 2 GB oo internet data ah 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed 2 dollar waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data ah 200 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed 5 dollar waxaad ku heli kartaa 12 GB 500 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed 10 dollar waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet data ah 1000 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed ah ugu shubo EVC balaaskaaga xidig 724 xidig nambarka xidig lacagta 4 gees ama kaarka ku hadalka xidig 126 4 gees kadibna raac tilmaamaha